iyadoo maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay dadkii laga soo tarxiilay magaalada laascaanood ee gobolka sool islamarkaana mas-uuliyiin badan ay cambaareeyeen ayaa isaguna codkiisa ku biiriyey bashiir xaaji cali oo loo garan og yahay jamaal oo ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee soomaaliya musharax jamaal ayaa sheegay inaysan habboonayn in dad soomaaliyeed dhulkooda laga soo tarxiilo islamarkaana intaa ku daray in dadkaasi qaarkood ay ahaayeen dad u dhashay magaalada laascaanood runtii dhacdadaasi waa dhacdo ugub inagu ah haddaynu nahay ummadda soomaaliyeed una baahan in laga hortago sababta waxa weeye waxay tani tusaysaa midnimada iyo qarinimada dalka soomaaliya iyo wadajirkiisa inay gaadhsiinayso dhaawac weyn oo aan laga soo kaban waxaan maqlayay dad badan oo siyaasiyiina madaxdhaqameeda oo nin garbooda oo arrinkan ka hadlay dadkaasi dad siyaabo kala duwan uga hadlay weeye arrinkan laakiin waxaan la isweydiin dadkan xuquuqdii soomaalinimo ee ay lahaayeen ma laga hadlay weeye anigu intii aan dhegaysanayay dadka weli ma arag dad soomaali qof soomaaliyeed ama siyaasi ha noqdo ama madaxdhaqameed ha noqdo oo taabtay meesha arrintani ay maaragtay daaran tahay ama wax ay somalilan ujeedo ka dabacsan tahay dalkan masaafirintooda taas haddii aan wax yar ka taabtay waxa weeye muwaadinka soomaaliyeed waxa la yidhahaa somali national acti waxa la yidhahaa jiraa oo qofka soomaaliyeed siyaasi xuquuq uu meeshuu doonana ku noolaan karo meeshuu doonana degi karo siduu doonana ugu socon karo dalka gudihiisa marka qof soomaaliyeed oo halkaa jooga oo degan oo gobolka sool degan oo laascaanood degan in la yidhaha waa laga masaafiriy wuxuu haystaa dhalashaka kale wax la aqbali kara maaha jiritaanka dowladnimada soomaaliyeed ayay ku tahay dhaawac weyn waxaa laga rabaa markaa madaxda soomaaliyeed ee u dhaartay dalkan wadajirkiisa iyo is-hayntiisa u dhaartay ee mas-uulka ka ah ee weli ka warwareegaya arrinkan inay arrinkaa ka badheedhaan dalkan guryahoodii lagu celiyo wax kale oo soomaaliya qancin karaa ma jiro qofka soomaaliga qancin karaa ma jiro kuwa la masaafiriyo qancin karaa ma jiro kuwa gobolka laga soo masaafiriyo ku nool qancin karaa ma jiro somalilan qiil uma hayso waana gardaraac cad dadkan waxa keliya ee qancin kara ummadda soomaaliyeed ay ku bogsoon karaan waxa weeye in guryahoodii lagu celiyo dhanka kale bashiir xaaji cali oo loo garan og yahay jamaal ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda abaaraha saameeyo qaar ka mida gobollada dalka wuxuuna sheegay in dowladda looga baahan yahay wax ka qabashada abaaraha islamarkaana loo baahan yahay in xilligan meel la iska dhiga khilaafka waxaad ogtihiin in khilaafkaasi uu dhibaato weyn ku keenay geedi socodkii iyo fulintii howlaha horyaalla dowladda federaalka laamiyadee kala duwan hadday tahay arrimaha abniga doorashooyinka iyo isu socodka iyo baacimushtarka maaragtay dalka guud ahaan marka waxaan leeyahay khilaafka ha la joojiyo ha loo soo jeesto dalka soomaaliya loo jiheeyo jiha wanaagsan iyo geedi socod dhab ah oo gaadhsiiya doorasho xor iyo xalaal ah haddii aan usoo noqdo arrimaha doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah madaxdooda inay dedejiyaan qabashada doorashada si daahfuranna ay uga qabtaan dhammaan goobaha loo asteeyey waxaad ogtihiin aqalka sare in ay iminka dhiman yihiin ilaa 4 xubnood oo ku harsan maamul goboleedada jubbaland iyo galmudug iyagana waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaa badan inay usoo gudbiyaan 4 xubnood ee ka dhiman aqalka sare waxaan kaloo ka codsanayaa maamul goboleedada lagu qabanayo doorashada aqalka hoose inay iyaguna si daahfuran oo cadaaladii ku jirto ay u qabtaan goobihii loo asteeyey ergooyinka xulistooda na ay u madax banneeyaan dadka shaqada ku leh sida madax dhaqameedka iyo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo mid gobol taasoo maaragtay xaqiijinaysa
xuquuqda muwaadinimo isla markaana u cadaalad falaysa xubnaha xildhibaanada ku tartamaya aqalka hoose. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxdooda, inay iyaguna ilgaara ku eegaan abaarahan ka taagan dalka, gobollada dhexe iyo koonfurta, isla markaana dadka ay u fidiyaan gargaar bini'aadanimo. Doorashada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa hadda ku dhow gabagabo, waxaana dhiman dhowr xubnood oo laga sugaya maamulada Jubbaland iyo Galmudug, iyadoo kadibna la doonayo in loo gudbo doorashada golaha shacabka. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba, sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Gaalisa, waa ku salaam. Salaam rabeeyaa awel lacagti biilki maanta. Lacagtaaga qiimo badnaa tani? Intaas sano ku dubaray, maanta dad lacag heen argaagi dhaafi. Macquul ma? Alxamdulillaah oo maad iskale. Yasir Allah. Ila isoo cus aan u sheego. waxaan ku guuleystay inaa ooyaayga soo dhumarda ma burinaysaa bajaajan ku guuleystay qulmaan anaa ku qayb dib dambe ima burinaysan ku dhaxda ka bacal dhagaan ku dhaga bajaaj lacag tan kale saaliga haye haye farxadda ii sheeg anaa waxaan ku guuleystay 10 garan oo dahab ah oo luba wallahi shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ku soo kordhisay ku shubo ku guuleysto macmiil ku shubo karko hadalka ama internet Somtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale oo badan.